barnaamijka todobaadkan waxaa marti ugu ah fanaanada cod ka baxsan ee Nadira Maxamed Cige. Dadka maxay kuu yaqaanaa? Nirus. Haddaan kula kafto magacaas muxuu kuula baxay? Magacaas waxaa ii bixiyey Abwaansan Gub, oon aad ahtay halkan uga salaamaayo. Dhashay magaalada Hargeysa. Aan ku dhashay fanka waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Waa garta. Waxaan Hargeysa waxa soo tagay, waxaan imaaday Gaalkacyo. Gaalkacyo aan fanka hadan ka sii waday, waxa soo tagay xamar Muqdisho, waxaan ku biiray kooxda Badacas. Oo kale fankaaga waxaan kugu tiriyaa fanaaniinta marka la fiiriyo kale aad ugu wanaagsan dhinaca gola joogsiga ama masraxiyada. Waxaana taas u leeyahay wax kale maahan, dadweynaha markay ku daawanayaan heesahaaga oo kale ay fiirsanayaan, waxaa jira waxyaaba qaarkoodii kugu xulanayaan habka u ciyaaray. Sidoo kale hees kala jirto iyadan aada noogu talagashay, waxaa la yiraahdaa aniga adaa saas u walaaqay hanfar haduu dhahay waa isku kaa marmaray, anna waxaan dhahday adaa walaaqay. Waa gartay taloyaa la walaaqayo marka saas la walaaqayo. Adaa walaaqay dooqa waaye. Magaceeda heesa la yiraahdaa adaa walaaqay. May walaaqay walaaqay la dhahaa. Waa gartay. Heesa magaceeda. Wuxuu jiray fadiida iyo maahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan ay si walba aad noo daawanaysaan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Fanka iyo Suugaanta oo xiliyadan oo kale si toos aad kala socotaan xarunta TV ga Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka todobaadkan waxaa marti ugu ah fanaanada cod ka baxsan ee Nadira Maxamed Cige. Dadka maxay kuu yaqaanaa? Nirus. Haddaan kula kafto magacaas muxuu kuula baxay? Magacaas waxaa ii bixiyey Abwaansan Gub, oon aad ahtay halkan uga salaamaayo. Waa gartay. Waxaan kugu soo dhoweynayaa horta marka hore TV ga Universal, gaar ahaan barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Waan ku dhowahay hani TV ga aad iyo aad waana markii ugu horreysay animaado. Waana mahadsantahay sida iligu soo dhoweeyay TV ga aad iyo aadan idin salaama dhammaantiin. Waa mahadsantaa. Sidoo kale Nadira, bal waxaan rabnaa intaan heesihii cusbaa ama heesaha kala duwan aad noogu talagashay aan u gudagelin, bal inaad dadweynaha isbarto taariikh nololeedkaaga dhinaca fanka inaad noo soo koobtid. Horta hani waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Aan ku dhashay fanka waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Waa gartay. Waxaan Hargeysa waa kasoo tegay, waxaan imaaday Gaalkacyo. Gaalkacyo aan fanka hadan ka sii waday, waa kasoo tegay xamar Muqdisho, waxaan ku biiray kooxda Badacas. Waa gartay. Kooxda Badacas marka laga soo tago hore kooxo kale ma ugu tirsanayd? Haa, koox kale ma huran baan oo ku taala magaalada Gaalkacyo xaruntooda. Haa. Nadira, ani marka la eego kale fankaaga waxaan kugu tiriyaa fanaaniinta marka la fiiriyo kale aad ugu wanaagsan dhinaca gola joogsiga ama masraxiyada. Waxaana taas u leeyahay wax kale maahan, dadweynaha markay ku daawanayaan heesahaaga oo kale ay fiirsanayaan, waxaa jira waxyaaba qaarkoodii kugu xulanayaan habka u ciyaaray sidoo kale ama heesaha sidaad u qaaday sidoo kale. Bal waxaan rabnaa heesaha cusub aad noogu talagashay in heesta ugu horreysa aad noo soo qabatid. Heesta ugu horreysa waxaa la dhahaa Kalguur. Miraha iyo laxanka ayaa sameeyey? Laxanka waxaa saaray Maxamed Kabanle, muusigana waxaa tumay Amsal Yare. Heesta Kalguur iyo Nadira Nirus. Bal waxaan idinkugu soo dhoweynayaa heestan cusub ee Kalguur iyo Nadira Nirus. Daawasho wacan.
heesta kala guur haddaa intaasi kaga imaano barnaamijka ayay qayb ka ahayd heesaha ay Nadiir ugu talagashay. Waxaa kaloo jeclaa inaan ku weydiiyo Nadiira, fanka dadweynaha waxay ka aaminsan yihiin fikrado kala duwan, adiga Nadiira ahaan maxaa ka aaminsantaa fanka? Horta fanka qof walba hobbigiisa waaye, aniga hobbigeyga waaye Nadiira ahaanteeda. Dadka kale waxay ka aaminsan yihiin wallaahi ma ka turjumi karo. Waa gartay fanka inuu wax wanaagsan yahay aaminsan tahay? Aniga Nadiira ahaanteeda waayo waa fare bulshada wax walba fare, xumaan hadday tahay wanaag hadday tahay fanaan waa fare, dadku wax walba u sheegaa. Waa gartay heesahan todobaadkan dadweynaha iyo anagaba aad noogu talagashay, ma jirtaa hees adiga sabirkaaga wadato oo qisadaada waxyaaba adiga kugu dhacay oo kale laga sameeyey? Waxaa yidhaha Galileo. Galileo waa magac culus. Markaan aniga Nadiira ahaanteeda heesas aada ii taabataa, walow mararka qaar ilintaa celi waayeed. Galileo ladhaha waxa ii sameeyey ustaad Daawud Xanfar erayada iyo laxankaba asaaskale. Waaw, Xanfar waa salaameyna qofkii buqaali ah. Muusigana? Muusigana Cimbiceen. Galileo haddii la dhaho war ma yaalo. Miraha heestan oo run ahaantii sida ay sheegtay Nadiira iyada qisada ay wadato, waxaan jeclaa bal in si degnaan aad u daawataan. Nadiira, idinku soo dhoweynaya mar kale heestii Galileo, daawasho wacan.
waxaan filayaa dee heestan inay hees cajiib ay tahay oo run ahaantii cajiib jecelkay ka hadlaysaa sidaan arkaba. Inta jecel ilaahay isku keeno, calooshoodana allaha isku furo. Waa gartay nadiira ka waran. Marka fanka laga soo tago kale, maxaad jeceshahay inaad qabatid? aniga nadiir ahaanteeda marka aan xagga fanka kasoo tago, weliba dee aanoo fankiina kasoo tegin, anugu waxaan aad iyo aad u jeclay nadiir ahaanteeda inaan ka fankan garaaco. qaaciga inaa saas kawkawkusiiya jeclaa. Ma isku daydo horta marka hore? Horta waa isku dayo intaas daawad xan faraankabkiisa kula dagaalaa, dee balkeenaan kistoo kuu garaace. Haye, heesaha qaaciga waa isku wanaagsan tihi. Waa isku wanaagsan. Program kale aan samayn doonaa oo adiga aad kugu talagalnay oo dabcan heesaha qaaciga aad kusoo bandhigi doonto. Todobaadkan waa dhinaca muusiga. Waxaan rabaa dee heesta wardoon inaad nasoo qabatid. heesaas inkastoo anigoo safar ah laiga soo codsaday markaan xamar ku laabto in dadweynihii aan kasoo ballan qaaday in programka ay ku daawadaan, maadaama hees safar soo gashay ay tahay heestaas rabaa inaad nasoo quutid. wardoon miraha waxaa iskale cabdiyar caaqilkan ahaadi halkan kusana gudoomiyaha kooxda badcas lanka waxaa iskale daawad xanfar muusig waxaa iskale aan halkan ka salaamaya amsalyare waa musishinka kooxdeena. heesti wardoon intaan dadweynaha u saarin bal waxyar qacnaagu sii iyadoo bila muusig la-aana. wardoon baanahay kalgacal adoo milyoon jacayl dhankaagii iga wacayo wacalba karaba. heesta wardoon iyo nadiira nayruus bal markana naga hadfiya. Shut the ice,
tahay todobaadkan waxaa mooda in heesihii jacaylka inta badan dadweynaha aan dhaheena bal nala daawada hees kalaa jirto iyadan aada noogu talagashay waxaa la yiraahdaa aniga afkayga soo qabanaya adaa saas u walaaqay hanfar haduu dhahay waa isku kaa marmaray haye anna waxaan dhahday adaa walaaqay waa gatay taloyaa la walaaqaya marka saas la walaaqayo adaa walaaqay dooha waaye magaceeda heesa la yiraa adaa walaaqay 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 ayaa la dhahaa waa gatay magaceeda ereyda waxaa iskale cabdira caaqilka laxankana waxaa iskale daawad xanfar muusigana waxaa tumay yuusuf subxaanya waa gartay heesta adaa waxaa la yiraahdaa walaaqay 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 de carabkayga maba soo qabanayo daawadan de iska barejiy mar haduu dhahay isku kaa marmaray ha anna walaaqan soo saaray waa gartay heesaha cusub ay ka mid tahay oo nadiira ay noogu talagashay todobaadkan waa dhinacii heesaha su-aalaha waa aada u yareeyay todobaadkan nadiiro noogu cusub iyo heese badan ay noogu talagashay maxaa dadweynaha dhahna kusoo dhawaada kusoo dhawaada walaaqay walaaqay
walaaqay walaaqay hadda intaas kaga imaano way is cajiiba run ahaatee qaabka loo ciyaaray kuwalaaqaya dooha adaa ku walaaqay dooha idahaniye muqdisho aad joogtaa hadda nadiira fankaagana dabcan sanadii ugu dambeeyay ayuu aada usoo kobcay inkastoo hore fanka aad ugu jirtay laakiin xamar markaa imaaday fankaaga aad buu usoo kortay waxaan rabaa dee xamar markaa imaaday waxyaabihi ugu yaabka badnaa ay kusoo jiirtay maxaa ka mid ahaa xamar wuxuu ugu fiicnaa aan ka bartaanaa kuu sheegaaba dee leflefo waa ka bartay iyo bajiyibisaasnocona bidiyo horta aada ma u jeceshaa horta aada u jeclaa waagar maalin haddaanan cunin miirkayga ma joogo waagar halkay ku doonataa lidi xamar waaweyn tahay magaalo weyn waay xamar waaweyn tahay de meeshaan arka markaa lagu cunaayo aan jeclayna waa gartay inta bidiyaha jecel adigana qeyb ayaa ka tahay qeybaa kaay waa gartay aada u mahadsantaa nadiira dee qof aada wanaagsanaa tahay university b inuu kusoo dhaweyneysaa
barnaamijkeena qaybihiisa dambe ayaan qadartaan isla sii gaaraynaa. Maxaa jeclaalahay in dadweynaha aad dahad? Horta waa salaamaya dhammaan inta magacayga iyo moqayga taqaan, waa salaamaya. Waxaan salaamaya dhammaan familigeyga walaalayaashay. Waxaan salaamaya macalimiinteedii intii abwaan ee aniga intii heesa iyo qorta dhadiiray qaad iyo intii laxan ii sameysay iyo intii muusigay garacda dhammaan waa salaamaya. Adigoo hani waa ku salaamaya. Shaqaalaha waa salaamaya universal. Aada u mahadsan tahay Nadiira. Waa kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad nooga ajiibtay kasoo qaybgalka programkan Fanka iyo Suugaanta. Mar kalaana kulmi doonaa insha allah, waqtigeena ma dhammaanin. Waa mahadsan tahay. Todobaadkan barnaamijkeena Fanka iyo Suugaanta intaa ayuu ku dhan yahay. Nadiira Nayrus ayaa barnaamijka marti iyo weel sidaa hore u daawateenba iyo heesaheedii kala duwanaa aad daawateen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa bahdii dhinaca farsamada gacawin ka geysatay oo Cabdixamiid Karazaay ugu horeeyo. Dhinaca kaamirooyinkana waxaan u mahadcelinayaa Axmed Cali Barre Xafaara iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Aarka. Anigu ahaan Xaaji Maxamed ayaa halkaad kala socodsiinaysay barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Is arag dambe, nabadgelyo.